runtii sharaf weyn bay inoo wada tahay inaan halkan maanta u joogno. Adeegan casriga ah laynoo sameeyey, adduunka casri kuma ahay, innaga ayuu casri inagu yahay. Taariikhda qofbaytu jiray buu ka warramaa. Maaragta afartii sannadood iyo boorkii halkan aan joognay, waxyaalo badan baan soo marnay. Sida ogtihiin, wasaaradda maaliyadda iyo central bank way iska soo horjeedeen. Maalmihii u horreeyay aan wasaaradda la wareegay xilka, waxaan arki jiray layn dheer oo ilaa wasaaradda gaadhay oo central bank saar was wada garab yaalo inay bootiin yaan mudo. Waxay dadkaasi qabanayaan baa la yidhi, wax mushaare qaadanayaan baa la yidhi. Dadkaasi mushaare qaadanaya mushaare iyo lacago kale oo dadkii wax laga iibsaday ama lacag halkaa ka yaala ayaa la yidhi way qaadanayaan. Waxa kale oo jirayay oo anagu indhahayga usoo taagnaa, lacaga jawaana lagu qaado aad u fara badan. Wasaaradda maaliyadda waxay sahaajirtay lacag badan oo mushaarooyina, mushaarooyinka kuwa ugu badani dhowr xafiis bay tegi jireen oo runtii jawaan baa lagu qaadi jiray. Jawaan lacag jawaan lagu qaado adduunka soo lagula yaabi maayaba oo meel lala tago lana dad baa loo qaybinaya. Waxaad garan kartaa marka meel lacag laga soo qaadayo, lacag dowladdu leedahay meel laga soo qaadayo, la keenaya central bank, armarka meeshaa socda iyo gawaarida socota iyo ciidanka la socda. Halkana nin baa jawaan halkan isaga geystay lacag oo intaasoo milyan iyo gaadha laga yaabo. Waxaasoo dhan waxay noo suura gashay inaan soo afjabno. Oo maanta sidii central bank clearkii sheegayay, qof wal oo dowladdu lacag u qortaba uu akaantkiisa ugu dhaco, iyadoon ciidana dhex joogin, ciidana waxaysan faragelin, akaantkiisa central bank ugu shubo. Shaqo badan baa gashay arrintaa, in dadka laysla ogaado, in ishoodii fartoodii suurkoodii nambarkoodii isla haadaan, dee in lasoo ogaado dadka inay dad shaqeeyay yihiin ama lacagta ay mutaysteen. Waa meel dheer oo aynu ka nimay adduunkuna inuu ictiraafsan yahay inaynu wax badan soo qabanay. Tani markaa waxay ka mid tahay tallaabooyinka taa ku xiga ee loo baahan yahay in la qaado. Way ka mid tahay mudan raisal wasaare ku-xigeen, waxaan aad ugu hambalyeynaya central bank governorka iyo deputyga iyo staffka shaqadan ay soo qabteen, iyagoo weliba la shaqeynayay baananka kale ee localka iyagoo la shaqeynayay. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa tallaabo aad iyo aad u luxdan, u miigan, oo riyadii runtii la qaaday weeyaan. Tallaabooyin kale aan weli dhimano, tallaabo ayay ku dhiibaysaa. Maanta qof walba experience-kiisa anna waan lahay, sidii gabadhu sheegtay halkan ka warramaysay, adoo account baan kule, account kale baan kule, bal arwagaas lacagtaada isku wareejiyaado. Wax very simple adduunyada kale oo telefoonkaaga yaraad ka dhiga samayn karto ayaa waxay ku kalifaysaa inaad intaad baanka tarto, id kaash ka soo qaadato, isoo xamaasho, meel kala tarto, oo arkaanka ilaata ushubo halkaa lagu tariyo. Waxaa burburka ina gaarsiiyey. Haatan waxaan ka soo kabanay maanta marka laga bilaabo, oo information aan hayaa yahay inoo reliya taskariyey arrintan oo lagu dhaqaajinayo. Runtii waa tallaabo badan oo aad iyo aad u luxdan oo gaadhni weeyaan, waanan aan isku hambalaynaa weeye. Waxyaalo kale fara badan ayaa weli inaga dhiman. Waxa ugu weyn ee inaga dhiman guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen waxa weeye inaad lacagtaada account ka taala adduunyada kale u bedeli karto. Sidaa taba u bedelayso aad u bedeli karto. Taasi shaqo badan bay inooga baahan tahay. Shaqo badan oo siyaasadeed, maaliyadeed, technical bay inooga baahan tahay. Shaqada ugu weyn hadhay oo waxyaalo kale fara badan jiidanaysa waa runtii taas weeye. Taasina waxay u baahan tahay waxa weeye horta malintan la dhameeyo, adduunku inuu ogaado inaan samayn karayno tan. Boqol wax baa la yidhi Soomaaliya ma qaban kartoon qabanay, waata waxaa la isleeyahay waa qaban karaan, malaha baa la isleeyahay maanta. Dee adduunyada lagu xidhanahay island meeting malaha way bay qaban karaan, tan baa la isleeyahay waan qaban karnaa taana. Arrintay taasi ku xidhan tahay waa qofka lacagta ku dhiganaya ma taqaana. New York customer waxaa afka lagu yidhaha KYC. Taasina waxay u baahan tahay shaqo fara badan oo ah qofka in number loo sameeyo lagu yaqaano.
يوجي لغو يقان وانو لي وجي يعني وانو لابا مكدي يعني وانو صوارك ناي وصوارك ناي تلابا مكالي اما لابا نمبر لي وهذا سيئ قفكي هنا مكعولي يركي البدلي ودبيتنا انتاسو قف وقفكي لي يعني يا قريمان ايد صبر ربيب اه تاسي ديجيتال اي بي يجيبا يا امبورتان او سنترا بانكو امكا قيب كوضو هي ادى لغو تلقى لي لوسمي صوتانا هي قيب كطا يعني وحيالها اللغة بهي هي مالية دين الهرو مرن وحيالها سأيا كمدا أو إنه وصف فولي لكن تاسي معنى هيدو ما ما تطلاب ذا قادنين أنا هي تطلاب وحكولا واتطلاب وحكولا وانا سودوين إنه آذي آذي أدبان سودوين